wanaagsan saaxiibyaal u jeer garoba wararkeena duhurnimo inaad ka daawatan kanaalada sirta iyo calanka ah wararka ee wararkeena duhurnimada saaxiibyaal maanta sinina kooda ugu waaweyn waxaa qayb ka maxaa u qabsaday muxuus ku guuldareystay madaxweyne farmaajo 4 sare ugu dambeysay xafiiska talada dalka uu joogay olole ka dhana farmaajo muqdisho ka bilowday beesha caalamka oo go'aan xasaasi ah gaaraya xilli muddo-xileedka sharciga uu ka dhamaaday farmaajo Xasan Sheekh oo wuji kale u yeelay xaaladda siyaasadeed ee dalka halis weyn sheegay in Soomaaliya markan ay wajahayso waxa kale oo warbixinadeena qayb ka noqday ciidamada haram cad oo howlgal qorsheysan ka sameeyay magaalada Jar Soomaaliya markan waxay cagta saartay wadadii burburka ayuu yiri Cabdiraxmaan Caynta Yuusuf Garaase qoraal xasaasi ah ayuu soo saaray qodobadaasi kuwa kale ayaan ku soo qaadan doonaa saaxiibyal wararkeena qayb ka noqo saaxiibada ku xiran channelkeena subscribe ino dhigga bell kala taabasho kugu soo dhacaan macluumaadka wararka iyo xogaha gaarka ah halkan aan ku baahno marka la soo dhawaada saaxiibyal ee waxaan ku bilaabi doonaa warbixinteena ee maxaa kamid waxyaabaha u qabsaday madaxweyne farmaajo 4 sano ugu dambeeyay waxyaabaha ay ku guul dareystay xukuumadiisa inay fuliso xilli muddo-xileedka sharciiga ah madaxweynahaas uu ka idlaaday maanta waxay ku eegtay muddo-xileedka dastuuriga ah ee 4 sano ugu dambeeyay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo 8 Febraayo 2017 xilkan loo dhaariyay madaxweynuhu wuxuu xafiiska wuxuu ka bedelay madaxweynaha asagoo ka horreeyay Xasan Sheekh Maxamuud oo sidaan kala 4 sano dalka soo hoggaaminayay kadibna gaarsiiyay doorasho heshiis lagu yahay muddo toddobaad kadib ayuu madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xafiiska Villa Soomaaliya galay wuxuuna kala wareegay shaqada Xasan Sheekh Maxamuud oo toddobaadkii xigay dalka iskaga tagay markii la caleemo saaray madaxweynaha talada ku wareejiyay Farmaajo qodobadii uu jeediyay Farmaajo caleemo saarkiisi ayaa waxaa ka mid ah ballanqaadyo aad u fara badan kuwaas oo ballanqaaday dhammaantood waxaa la sheegay ballanqaadyadaasi inaysan waxba ka qabsoomin qodobadii waqtigaas uu jeediyay 4 sano ka hor ballanqaadyada waxaa qayb ka ah dhameystirka dastuurka qabyada ah in doorasho qofii cod uu dalku gaarsiin doono la dagaalanka Al-Shabaab oo ku xoreyn doono gobolada dalka oo dhan iyo in sidoo kale uu dhisi doono ciidamada militariga leesh iyo inuu la macaamili doono maamul goboleedyada dalka ka jirta kordhin doono kaabiyaasha dhaqaalaha iyo waliba qodobo kale oo ay qayb ka yihiin in qarxiyada ay yareyn doonaan gurigii la dumiyay ama la qarxiyana dhaqaalihiisa dawladdu ay bixi doonto dhammaan qodobadahaas ayaa ahaa kuwa hadda madaxweynaha Soomaaliya hal uusan ka fulin xilli waqtiga uu ka idlaadeen xafladii caleemo saarka ayaa waxaa la sheegay in sidoo kale waxyaabo badan ku ballanqaaday qayb ka ah inay wada shaqeyn doonaan hay'adaha dawladda isan jiri doonin khilaaf asaga iyo ra'iisul wasaarihiisa tallaabadaas meesha ka baxday markii ay isku dhaceen asaga iyo ra'iisul wasaarihiisa sidoo kale isku dhaceen gudoomiyaha baarlamaanka waqtigaasi Professor Maxamed Sheikh Cismaan Jawaari inkastoo filashooyinka iyo waxyaabaha uu ballanqaaday madaxweynuhu ay aad u badanayeen haddana waxaa la sheegay dhammaantood ay naqdeen kuwa guul dareystay fulintooda marka loo eego waxaasoo xukuumadiisa ama dowladdiisa la sheegaa in waxyaabaha ay ku guuleystay qayb ka dhismaha ciidanka mushaaraadka oo joogtada ah laakiin haddana sidaas ay tahay waxaa la sheegay ciidamadu ay naqdeen kuwa dowladdu siday doonto u adeegsato guulaha farmaajo Dr. Shariif Sheikh Cismaan oo aqoon ka faalooda dhaqaalaha iyo siyaasadda ayaa sheegay in farmaajo dowladdiisa wax badan ay ku guuleysatay marka loo eego arrimaha dhaqaalaha tababarka ciidamada dib u habeynta bixinta mushaaraadka shaqaalaha dowladda oo mushaarkooda bil walba ay helaan hirgelinta deeqaha caalamka ee Soomaaliya oo wada fiican ayuu yiri professorka waxyaabaha ay ka mid tahay dowladda lagu amaani karo madaxweynaha Soomaaliya ilaa hadda amaantu waa helay ayaa qayb ka ah xeelista ama bixinta xuquuqda ay lahaayeen shaqaalaha rayidka amniga marka loo yimaado amniga inkastoo guulaha dowladda Soomaaliya 4 sano ugu dambeeyay amniga ay tahay waxyaabaha aad ugu guul dareystay marka loo eego ayna ka liidato dowladdii ay asaga ka horreysay Xasan Macalin waa madaxa mucaadka Hilaal ee ka faalooda arrimaha amniga horan waa la taliyay dhanka amniga madaxweyne Farmaajo ayaa sheegaya in 4 sano ugu dambeeyay madaxweyne Farmaajo uu ku guul dareystay marka loo eego amniga iyo dagaalka Al-Shabaab hal tuulo ma jirto oo ciidanka dawladdu ay qabsadeen intii madaxweyne Farmaajo xafiiska uu ku fadhiyay sidoo kale waxaa sii kordhay qaraxyada waxaana Muqdisho ka dhacay qaraxii ugu weynaa Afrika marka loo eego ay ku dhinteen in ku dhow ilaa 500 qof dagaalka Al-Shabaab ayaa asna ah mid halkiisa oo dawladda madaxweyne Farmaajo ay ku guul dareystay marka loo eego in hal tuulo Al-Shabaab ay ka saarto arrimaha dastuurka
tan iyo markii madaxweynaha uu xafiiska soo galay ma jirto wax uu ka qabtay dastuurka dalka wali waa ku meel gaar waana qabyo waxayna qayb ka ahayd ballanqaadkii madaxweynaha ee ahaa inuu dhammaystiri doono howlaha dastuurka dowladda madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo waqtigooda idlaada ayaa hadda ku guuldareystay dhammaanba fulinta ballanqaadyadii ugu waaweynaa haddaba dhinaca kale daawadayaal magaalada muqdisho waxaa ka bilowday olole ka dhanaa madaxweyne farmaajo oo caasimada laga dareemayo wararkii ugu dambeeyey muqdisho ayaa sheegay in midooda musharaxiinta ay soo saareen warmurteed ku saabsan mowqifkooda muddaxileedka madaxweynaha waxayna wadaan olole ka dhanaa madaxweynaha sidoo kale ila wareedde ayaa ku waramaya in midooda musharaxiinta qudhooda ay laba dhinac u kala jabeen xoga aan helin ayaa sheegay in midooda musharaxiinta ay noqdeen laba qaybood qof walbaba marka dhinaciisa u qaraabanayo kuwaas oo olole xoogan ku jira sida wararka qaarkood aan helin waxay sheegeen in hadda isku aragti dhow ay noqdeen musharaxiinta kale ah madaxweynihii hore ee soomaaliya xasan sheekh shariif sheekh axmed iyo sidoo kale cabdiraxmaan cabdishakuur xubnahaas isku dhinac ah halka xasan cali qeere daahir maxamuud galley shakhsiyaad kale ayna ay noqdeen garab kale kuwaasoo labaa dhinac u kala jabay marka loo eego midooda musharaxiinta dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee midooda musharaxiinta ay ka wadeen magaalada muqdisho tan ilaa xale ayaa ah mid aada u xoogan haddaba iyadoo sidaas ay tahay waqtiga madaxweynaha waa uu ka idlaaday ayaa dhinaca kale waxaa jiray qoraalo ka kooban oo kasoo baxay siyaasiyiin hore oo siyaasadda soomaaliya loogu yaqiinay dalkeenu waxa uu galayaa marxalad uusan weligiisa kasoo kabsan doonin waxaa sidaas yidhi cabdiraxmaan caynte oo qoraalkani soo saaray wasiirkii hore ee qorsheynta soomaaliya wasiirkii hore ee qorsheynta ee soomaaliya cabdiraxmaan yuusuf caynte ayaa si adag kaga hadlay xaaladda dalka gaar ahaan doorashooyinka ee muddaxileedka madaxweynihii waqtigiisu idlaaday ee farmaajo caynta ayaa shaaca ka qaaday in dalka uu galay marxalad uusan weligiisa hore u arag taas oo ah in muddaxile dastuuri ah uu madaxweynaha la doortay uu dhammaaday sidoo kalena aan heshiis lagu ahayn siyaasadda soomaaliya iyadoo loo gudbayo xaalado kala guura sida uu yidhi caynta siyaasigan caanka cabdiraxmaan caynta ayaa sidoo kale xusay in arrintan ay dhaawacayso silsiladda socotay ee dimuqraadiyadda dalka iyo in kursiga si wanaaga la isku wareejiyo sidoo kale waxa uu xusay in mas-uuliyad darro ay tahay in madaxweynuhu waqtigiisu idlaado ilaa haddana hal tallaabo xitaa inuusan u qaadan doorashada waana fadeexadda haraysay farmaajo dhinaca kale yuusuf garaad cumar wasiirka hore arrimaha dibadda ayaa isna ka hadlay marxaladda galaguurka iyo xaaladda halista oo dalka uu faraha la sii galay ergeya gaarka ee geeska africa ee badda cas iyo gacanka cadmeed ee soomaaliya yuusuf garaad cumar oo ka hadlaya xaaladda cakiran ee soomaaliya gaar ahaan xaaladda kala guurka ee doorashooyinka qoraal uu soo dhigay bartiisa gaarka ee facebook wasiirka hore arrimaha dibadda soomaaliya yuusuf garaad cumar ayaa waxa uu sheegay in khilaafka ka jira soomaaliya mid siyaasad ka weyn oo la xallin karo laakiin waxa uu ku baaqay in la xaliyo oo la badbaadiyo dalka iyo dadka sidoo kale wuxuu hoosta ka xariiqin xasilooni darri soomaaliya ay timaada ay dhibaato weyn ku noqon karto bariga africa oo dhan tan uu sheegay inay hoos u dhigi karto horumaradii 4 sano ugu dambeeyey soomaaliya gaartay khilaafka ka jira waa mid siyaasadeed waana mid la xallin karo wuxuuna ugu baaqay dhinacyada in xasilooni ay ku baaqaan ama ay sameeyaan oo laga shaqeeya danta guud ee dalka soomaaliya xilligani waxay wajahaysaa marxalad kala guuru aada u adag oo doorashooyinku ay ka dhasheen marka la xiriira doorashooyinka ayaan saaxiibyaal iyo falcelintii ka dhalatay ayaan halkaas kusoo koobi doonaa xilli beesha caalamka qudhoodu kulamo badan ay ka wadaan marka loo eego wararkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyada beesha caalamka markaan eegno xalay saqdii dhexe ilaa hadda waxaa soconaya kulamo isdaba joog oo beesha caalamku ay la leeyihiin midooda musharaxiinta iyo sidoo kale waxa ay la leeyihiin dhinacyada kale ee siyaasadda ku lugta leh xaqadka internetka aaladda zoomka ayay ku wada shireen madaxda midooda musharaxiinta waa madaxda maamul goboleedyada iyo sidoo kale beesha caalamka kulankaasoo xalay waqti dambe dhacay kadib waxaa jirtay qoraallo kale oo isdaba joog oo kasoo baxay midooda musharaxiinta inkastoo beesha caalamku lagu wado maanta inay soo saareen warqad ku saabsan ama kaga hadlay marxaladda kala guurka ee dalka xogahaan helin ayaa sheegay in beesha caalamka ay wadaan shirar magaalada muqdisho lagu qaban doono garaan xerada xalan ee halkaasoo laisku keeni doono dowladda federaalka maamul goboleedyada iyo saamileyda siyaasadeed kulamadan ayaana ah kuwa abaabulka ugu weyn ay wadaan beesha caalamka waagaag saaxiibyaal wararka la xiriira doorashada oon inta badan aan ku eegeynay falcelinta ka dhalatay madaxweynihii waqtiga uu ka idlaaday
ayaan ku soo koobi doonaa wararkeena kale. Waxaa qayb ka ah howlgalka ciidamada Haramcad ee ka sameeyeen Jowhar oo dad badan lagu soo qabtay ciidamada booliska maamulka Hirshabeelle iyo sida gaarka u tababaran ee dowladda Soomaaliya loo yaqaan Haramcad ayaa saacadihii ugu dambeeyay howlgal ay ka fuliyeen xaafado ka mid ah magaalada Jowhar ee xarunta maamulkaasi Hirshabeelle. Ujeedka howlgalka waxa waa in lagu xaqiijiyo in amniga magaalada caasimadda ah la xaqiijiyo, sidoo kalena la soo qabto xubnaha ka mid ah ururka Al-Shabaab. Waxaana howlgalkaasi la sheegay in ciidamadu ay gacanta ku soo dhigeen guryo iyo goobo ganacsi iyo shaqsiyaad loogu shakiyey. Laba xidigle Xasan Cabdulle Dhaqane oo ah taliyaha saldhigga booliiska Jowhar oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu ka warbixiyey howlgalladii ugu dambeeyay ciidamada ay sameeyeen, wuxuuna sheegay in laba qof la soo qabtay kuwa kana la tog. Warbixinadan ayaana ugu waaweynaa saaxiibyaal wararkeenii maantana waa naga intaas.